Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan ku soo dhawaada musalsalkii Jacayl Dila Ma Noqdaa. Musalsalka Jacayl Dila Ma Noqdaa sideedii xalqadood u dambeysay ayaad naga leedihiin. Sidaa awgeed muuqaalkan caawa waxaan ku falanqeynaynaa 4 xalqadood oo kala ah 209, 210, 211 iyo weliba 212. afartaas xalqadood caawa haddii aan soo gudbino habeen dambana 4 xalqadood kale ayaan soo gudbinaynaa. sidaasaan dhaqsi ku gaaraynaa qeybta afindiga. maalmihii aan xanuunsanaa ayay afindiga naga tageen, waan ka daba tegaynaa. haddaba xalqada 209aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay inoo joogtay xalqadii 208aad, waxayna xalqadaas ku dhammaatay Redeemer oo Vanish ku eedeysay in cunugeedii uu ka geeriyooday. haddaba cunugii ma dhimanine. xalqada 209aad waxay ka bilaaban Anubria oo la kulmayso ninkii ay heshiiska ahaayeen ee qorshahan oo dhan la degay. ninkii waxay ku dhahaysaa, waxaad ogaataa maanta guul ayaan gaarnay maadaama cunugii Redeemer ee uurka ku waday uu geeriyooday. cunugaas dhimashadiisana xiriirka Redeemer iyo Vanish ayaa markaasi ku burburi rabo. hadafkiinii qeyb ka mid ah waan gaarnay. Redeemer waxay isku dayday inay markaasi cunugeygii ay iga xogtay, awoodeydii iyo wax walba ayay iga xogtay, xabsi ayay ii dirtay. anna waxa igu ballan ah inaan iyada baabi'iyo. baabi'inteedana waxaan ka bilaabay cunugeedii oon ka dilay. hadeerna waxaa ii dhiman inaan iyada dilo. guriganna markaasi sidaas ay uga tagto kow ayaan ka siin doonaa. haddaba aan u dabaaldegno guusha maanta aan gaarnay. iyadii iyo qofkii halkaasi sharaab ku cabayaan. markay sharaabkii cabaan kadib qofkii inuu baxo isku dayaa. markuu isku dayay inuu baxo, Anubria way celinaysaa. waxay leedahay, adigoo halkeed u socotaa? anigu ma ogolaan karo inaad sirteyda ka shiftid ka hor intaan markaasi hadafkayga gaarin. waad ila shaqayso, waan kugu dangaaray. hadeer waxaa la gaaray xilligii aan ku dili lahaa, sababtoo wiilkaygii aniga aan dhalay xitaa ma aamini karo waqtigan aan joogo. ninkii ayay hub ku qabanaysaa, laakiin qofkii Anubria wuu kala tuurayaa oo Anubria ayuu hub ku qabanayaa. kadibna waxaad mootid gaas ayuu Anubria markaasi ku bilbili rabaa. haddana wuxuu ku qabadsiinayaa kibriid ama jinsigaray oo ay cabsanaysaa. markay cabsato ama ay baqdin dareento ayuu qoraal meesha ugu dhaafayaa, wuu ka tegayaa. qoraalkii markay akhriso waxaa ku qoran, anigoo haddii aan rabo waan ku dili karaa, ay hasku dayin mar kaleeta inaad aniga i qayaantid. qoraalkaas markay akhriso waxay leedahay, aniga ayuu inuu i cabsiyo isku dayso ma ahan, waxa igu ballan ah inaan dilo. haddii kaleeta sirteyda ayuu ka shifayaa qofkani. Anubria sidee usoo socoto bamba ayay soo qaadanaysaa. qolkii Redeemer ayay doonaysaa inay bambadan ku rakibto oo ay saacad ku xirto. waxayna leedahay, bambadan waxaan ku dilayaa Redeemer. ninkii Vanish ayuu hurdadu kasoo kacay, lala meesha ku jajabtuu arkay, ileen xalay cabitaanku iska badeeyay. markaas ayuu is eedeynayaa. wuxuu leeyahay, aniga qof xun ayaan ahay, waxaa soo xasuusanaya wax walba xalay dhacay. markaas isagii Redeemer ayaa qolkii ku jiraan. Vanish muraayada ayuu gacanta la dhacayaa, isagoo dhahaya, aniga qalad ayaan kaa galay, waan ku xanuujiyay. haddaba Vanish wuu iska tegayaa. Redeemerna waxay leedahay, wax walboo dhaca Vanishow, adiga kuguma eedeynayo, ay dad kaleeta ayaan ku eedeynayaa. waa inaana ogaada dadkaasi cidda ay yihiin. Redeemer markay qolkay ka baxdo, Anubria bamba ayay qolka soo gelinaysaa. saacad ayay ku xiraysaa bambadii. waxayna leedahay 5 saac soo socoto Redeemer way geeriyoon doontaa. haddaba waxaana la tusayaa Ishaani oo adeeg dirsanayso. qof baa albaabka soo garaacayo. Redeemer ayaa kartoon yar loo keenay. Aryan ayaa dhahaya, aniga gurigan ka mid ahay, ii dhib, aniga Redeemer siinayo. ninkii wuxuu dhahayaa, Redeemer kaliya ayaan siin karaa, cid kaleeta inaan sii amar uma qabi. kadibna Janjal iyo Ishaani iyo Aryan waxay isweydiinayaan kartoonkan waxa uu yahay. waxaa la dhahayaa, ayaa soo diray kartoonkan. wuxuu dhahayaa, Rudra ayaa soo diray. waa Janjal ninkeedii, waana ninkii geeriyooday. waxay dhahayaan, Rudra wuu geeriyooday. wuxuu dhahayaa, 10 maalmin ka hor ayuu kartoonkan ii dhiibay. wuxuuna dhahayaa, hadee wax igu dhacaan gurigan geey, Redeemer kaliya farta ka saar.
waxay dhahayaan Radhima guriga ma joogto anagana aamin ina sii anagaa siineyno. Iyagana niyadda waxay iska leeyihiin maxay tahay sirta Rudra iyo Radhima ka dhexayso misena uu doonayo Rudra inuu Radhima u sheego. Si kastay ahaataba Radhima meesha imaanaysa waxay leedahay aniga waa Radhima iyo kartoonkii ayay kasoo qaadaysaa waxaana go'aansanaysaa inay meel gooni ah ku furto dadkan hortooda aysan ku furin. Kadib Radhima waxay helaysaa warqad yar iyo furo. Warqadaas iyo furaha waxaa warqada waxaa ku qoran haddii aad doonaysid inaad sir walba ogaatid, su'aal walba maskaxdaada ka guuxisid jawaabteedan aad ogaatid, furahaas qaad. Waxaad ku furtaa jikada meel la furaay ayaa jirto. Furahaas ku fur, halkaas ayaad sir badan ka helaysaa. Radhima kushiinka ayay soo aadaysaa. Ninkii Vanish ahay wuxuu u wacayay Angara. Wuxuu dhahayaa Angara, xaalka ayaa igu xun, qof ayaa dhegeysanaya, qofkaasna waa Kabiir. Angara ayuu la hadlayo, wuxuu dhahayaa Angarayo waynaan markaan soo bixiya sirtii qadiimiga ahayd. Bahal waxaa jirtay qaali ah oo Vanish intaanoo dhan qarinaya hooyadiisna uu kusoo xasuusanayay. Wuxuu dhahayaa baashas waxay joogtaa qiimo ahaan 25,000 oo karoor lacagta Hindiga ah. Wuxuu dhahayaa Angara baashan inaad soo bixisid soo lagama fiicneen. Si kastay ahaataba Vanish wuxuu dhahayaa baashan inaan iibiyo ayaan rabaa oo markaasi qoyskeena aan inta waqtigeena ka dhiman aan nolol raaxo leh ku noolaano. Qoyskayga dartiis ayaan wax walba u sameynaya. Haddaba Vanish wuxuu go'aansanayaa lulkiina si uu ku helo. Wuxuu dhahayaa qofkii lulkayga ii soo celiyo baashan ayaan abaalmarin u siinayaa oo lulkii layga dhacay ayaan ku bedelanayaa. Sidaas ayuu go'aansaday. Ninkii Kabiir ahay ayaa goobtii imaanayo. Hadalkoodii ayuu dhageystay ileenay. Markay Vanish iyo Angara goobtii ka tagaan ayuu goobtii imaanaya. Wuxuu isku dayay inuu baashii xado laakiinse meesha waxaa lagu dhajiyay koronto oo maasa dadka qabanayso. Waxaana dhahayaa anigaa garanaya qaabka u xadi doono oon u soo laabanaya. Gabadhii Radhima ahayd kushiinkii ayay gashay meeshii ayna furtay isku dayaysaa. Kabiir ayaa u imaanaya. Wuxuu dhahayaa ma ku caawiyaa. Kadibna Kabiir laabtiisii ayay kusoo dhacaysaa si lama filaan ah. Vanish ayaa kushiinka soo galayo. Wuu arkayaa, wuu naxayaa. Xalqada 209aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Xalqada 210aad meel cajiib leh ayay ka bilaabanaysaa. Waxaadna moodaa sheekada filimka in wax la bootiyay. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa ninkii Vanish ahay oo Ishani qabtay. Wuxuu dhahayaa Ishani ayuu hub ku qabanayaa. Radhimana meeshii joogtaa. Radhima iyadoo Ishani la hadlayso waxay leedahay Ishani maxaad u malaysay inaad markaan lagu ogaanaynin. Vanish mobilkiisa camera ku qarsoonid wax walbana halkaas ayuu ka daawanayay. Vanish ayaa hub ku qabanayay gabadhii Ishani ahayd. Biskoolo ku qabanaya. Wuxuu dhahayaa Ishani haddii aad isku dayi lahayd inaad aniga i dishid waan ku cafin lahaa maanta, laakiin waxaad isku dayday inaad Radhima iyo cunugii caloosha ku waday aad disho, markaa kuma dhaafi karo. Haddaba cunugaygii ayaad iga dishay. Wuxuu u maleeyay in cunugii uu dhintay. Markaas Ishani inuu dilo rabaa. Radhimana waxay leedahay Vanish joog iska dhaaf, adiga iyo iyada waxba isma dhaameysaan haddii aad hadir dishid iyadoo kalaad noqonaysaa. Markaasi Ishani qoslaysaa waxay leedahay Vanish nin xariif badan ayaad tahay, maxaad ilaa hadda Ishani Radhima ugu sheegi la'dahay waalidkeed qaabkay ku dhinteen. Sheekadii beenta ahayd aad Radhima u sheegtay maxay tahay? Sheekadaas been ayay ahayd, ay marunta u sheegtid. Markaas Radhima dhahaysaa maxay tahay sheekadaad ka hadlaysid? Vanish sirtiisa laga shafi rabaa. Ishani waxay dhahaysaa Vanish been ayuu kuu sheegay. Hooyada iyo aabbaha shilka gaarigii uu qarqarinayay ayay ku dhinteen. Gaarigaasna anigaa wadayay xilligaas. Haddaba Vanish aniga darteeda ayuu xabsi u galay oo 4 sano u xirnaa, isaga dambigii dushi iska saaray. Arrinkaas ayuu ka qariyay. Marka Vanish Radhima sidii hadeer kuga cafinaysaa ilaan waad qiyaantay, been ayaad u sheegtay. Markaas Radhima soo boodaysaa waxay leedahay Ishani waad qaldan tahay. Vanish wax walba uu sameeyay adiga dartaada ayuu u sameeyay isagoo yar. oo markaasi walaashiisa ayaa ahayd, dartaada ayuu xabsi u galay. Marka anigana hadeer waxba uma haysto, hada ficilkaas uu sameeyayna oonba kusii jeclaaday. Hadeer hooyaday iyo aabahayna isaga ma dilin, laakiin qofkii dilay ayuu badbaadiyay. waxaasna caruurnimadii ayay dhaceen. Mar hore ayaana ogaa, aniga waan dareensanaa in Vanish uu wax iga qarinayo. hadeerna waxba uma haysto. Vanish wuu oonayaa. kadibna Radhima iyo Vanish goobta way kasoo tagayaan. waxayna dhahayaan Vanish wuxuu Ishani ku dhahayaa maanta waxay ka dambeeyay walaalo manihin, aboobo dambana ima dhihi kartid. Vanish iyo Radhima qolkii soo galayaan, baambadii meeshii ku jirtaan.
Brian waxay is leedahay bambada saacad ayaan ku xiray mar dhowna way qarxi rabtaa. Vanish wuu oonayaa, wuxuu dhahay iga raali noqo Redeemer, qalad ayaan kaa galay. Waxay leedahay wax dhiba ma lahan, aniga horey ayaan u ogaa, markii aan xabsigii booqday ayaan ogaaday in ishaani darteed markaasi lagu xiray, wax walbana waan ogaa. Haddaba waxay u sheegaysaa in cunugooda uu nool yahay misena uusan dhiman, uurkana uu ku jiro. Haddaba Redeemer Vanish aad iyo aad ayuu u farxaya markuu hadalkaas maqlo, waxaanu dhahayaa waad iga farxisay, waxaan kuu ballan qaaday waxay hadda ka dambeeyo adigii cunugaadaba inaan idin ilaaliyo, sidoo kaleetana si isku mid aan idin jeclaado. Halkaas ayay hab isku siinayaan, lamaanahan way midoobeen. Brian waxay dhahaysaa 1 daqiiqo ayaa dhiman qaraxa bambada. Haddaba Redeemer iyo Vanish way ciyaarayeen, hab ayuu kor ayuu u qaadayaa, kadibna bambadii way qarxaysaa. Brian dhagihii qabsatay, markaasay is leedahay talow Redeemer iyo Vanish wayba dhinteene, bal aan soo fiiriyo. Qoyskii oo dhan way isku soo baxayaan, waxaana la imaanaya qolkii Vanish iyo Redeemer oo badbaadeen ayaa kasoo baxeen. Markaasi Brian is dhahaysaa sidaan sidee macquul ku tahay, muuqaal xusuus ayaana la tusayaa. Vanish ayaa maqlay shanqarta bambada markii saacadda ay dhici rabtay, kadibna sariirta hoosteed markuu fiiriyo wuxuuba arkay bamba meeshan ku rakiban oo saacad ku xiran. Intuu soo furay ayuu isku dayayay inuu markaasi dibadda u tuuro, haddaba wuu guuleystay. Markaasi ayay guriga ayuu dhahayaa wax kale tama shanqar kale waaye, wuu qariyay. Niyadana waxay iska dhahayaan Vanish iyo Redeemer talow ishaani iyo Kabiir labadood mid baa ka dambeeyay qorshahan. Wuxuu dhahayaa Vanish aniga qorshe ciyaaraya Redeemer, waxba ha ka walwalin, anigana wax walba soo saari doono. Redeemerna waxay dhahaysaa 72 saacadood ay soo socoto nolosheena halis ayay ku jirtaa, waynaan guuleysanaa. Sidaasay wacd ku marayaan. Ninkii Kabiir ahay wuxuu la kulmay Janga markuu la kulmay wuxuu dhahayaa Janga waxaan ku hayaa bahal qaali ah oo markaasi 25,000 oo karoor ku fadhida, luulkaadiina waad ka samri doontaa, baashaas haddii aad heshid anigana waad igu kalsoonaan kartaa, markaasna ganacsi wuuna dhex mari karaa, fursad isii baashaas aniga kuu keenayo. Ninka Kabiir wuxuu la kulmayaa Aryan, wuxuu dhahayaa ma ogtahay Vanish qolkiisii emails inay ku dhex jirto bahal aad iyo aad u qaali ah, guriga ayaan dhacaynaa, baashaas ayaan soo bixinayaa, qiimo weyn ayuu ku fadhidaa, 25,000 oo karoor ayuu ku fadhidaa. Haddaba adiga ayaa qayb qaadanayo, qayb kaleetana aniga qaadanayo, oo 10,000 oo karoor adiga qaadanaysid, halka 15,000 oo karoorna aniga aan qaadan doono. Ma ogashahay? Wuxuu dhahayaa haa waan ogolahay. Wuxuu dhahayaa waad bixaysaa, Janga ayaad u tagaysaa, kartoon ayuu kuu soo dhiibayaa, kartoonkaas ii keen, kadibna hawsh waan gudagalaynaa, isla caawa waan dhicitaan ayaan sameynaynaa, baashaas ayaan soo baxsanaynaa. Sidii ayay isku waafaqeen. Vanish iyo Redeemer way soo raaceen. Waxaad moodaa Vanish inuu arrin lama filaan ah ama surprise ah u diyaariyay Redeemer, iyadana way soo raacaysaa meel xaflad oo kaleeto oo labadooda u gaar ah. Xalqada 210aad meeshii ku dhamaanaysa daawadayaasha qiimaha badan, waxaan gudagalaynaa marka falanqaynta xalqada 211aad. weli waxaa inoo sii dhiman markaasi xalqada 212 oo muuqaalka ku soo gabagabeynayno. xalqada 211aad waxay ka bilaabanaysaa Redeemer iyo Vanish oo waqti wacan wada qaadanayaan. Indhuhu ka qabtay wuxuu dhahay marka kartoon ayaan kuu keenay, hadiyad lama filan ah, kartoonka ma furaysid miyaa? Bokiskii markay furto kadib waxay ku arkaysaa dareys ama labis. Wuxuu dhahayaa labiskan inaad soo xiratid ayaan rabaa. Waxay leedahay waaye waan soo xiranay, waa labis aad iyo aad u qurux badan waan ka helay. Vanish wuu sugayaa, Redeemer labiskii ayay soo xiratay. Vanish indhuhu ka qaadi weynayaa, aad iyo aad ayuu gabadhii ugu maqan yahay, ilaa iidii ay ka yaabto. Muusikada ishqamiin marjaban ayaa la daarayaa, inaba caadi maan. muuqaalkaas xiise gaar ayuu leeyahay. Haddaba muuqaalkaas markana la tuso kadib Vanishna uu ku maqan yahay, Redeemer waxay dhahaysaa maxaa dhacay hee? Isagana wuxuu dhahayaa maxaa dhacay hee? Kadibna waxay leedahay maxaa sidan oo dhan iigu fiirinaysaa? Kadibna gacanta ayuu ka dhunkanayaa. Waxay leedahay maxaa sameynaysaa? Haddaba muuqaalo romantic ayuu la wadaagaya gabadhii ilaa uu usoo dhawaado. Markaasay dhahaysaa waxaad tahay shaxaari weyn. Markaas kadib muuqaalo xiise leh ayay wadaagayaan ilaa ay ka ciyaaraan. Kadibna way fadhiisanayaan miiskii cuntada, halkaasay ku cunteynayaan. Weliba cunto Shiines ah ama Chinese
ay labadoodii ku wada cuntaynayaan. Cuntadii ayay ka helaysaa. Markaas Vanish wuxuu dhahayaa waan joojiyey cabitaankii ama qamrigii aan cabayay, cunugiina dartiis ayaan u yeelay. Way ku farxaysaa arrinkaasi. Labadoodana habeenkaas wuxuu u yahay habeen u gaar ah oo ay waqti wacan wada qaadanayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Anubria iyo Ishani oo kulmayaan. Labadooda way isla shaqaynayeen. Qofkii gacmo galoofiska gaduudka qabay ama casaanka qabay Ishani ayay ahayd. Ishani markay Anubria u timaado waxay dhahaysaa, Anubria waxaad ogaataa Redeemer sirtayda way ogaatay inaan aniga ahaa qofkii gacmo galoofiska casaanka qabay. Kadibna waxay u sheegtay Vanish wax walba wuu ogaaday. Sidaas ogow, haddii kadib kuma caawin karo, meeshan isaga tag. Anubria waxay dhahaysaa meeshan kama tegi karo ilaa hadafkayga aan ka gaaro. Redeemerna wax walbay ogaato, aniga ka daba tegi doono, hadafkaygana waan gaarayaa, waana dili doonaa. Labadooda oo sidii u sheekaysanayaan ayaa Kabiir soo dhexgalayo. Kabiir wuxuu markaasi maaskaladii ka fiiqayaa Anubria. Markuu arko ayuu yaabayaa, wuxuu dhahayaa waan ogaa inaad soo laabanaysid, waaba timide, maxaad halkan kasoo doontay? Haddii labadiina aad u tashateen inaan Redeemer iyo cunugeeda aad wax yeelaysaan, hasku dayin inaad Redeemer dishaan, idinkama harayo haddii aad qalad isku samaysaan. Kadibna Anubria dhoonta ayay mindi ka saaraysaa Kabiir. Waxay dhahaysaa waxaad u malaysay inaad aniga sirtayda ka sheefi kartid? Soo ma ogid habeenkii jaceylka adduunka loo dabaaldegayay inaad adiga Redeemer afdubatay? Redeemer iyo Vanish haddii aan u sheego maxaa kugu dhici karo? Kadibna isagoo caraysan ayuu goobtii ka tagayaa, ileen waa la rakaateeyay. Haddaba markuu baxay kadib, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Vanish iyo Angarai ayaa isla joogaan. Angarai wuxuu dhahayaa Vanishow, macaamiil cusub ayaa timid oo markaasi loolkii kuu keeneen, laakiin baashii qaaligii ahayd ayay kaa rabaan. Wuxuu dhahayaa soo geli, waa macaamiil carab ah ayuu leeyahay, boqorka carabta iyo xaaskiisa. Waana Kabiir iyo ninkii Aryan ahay. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa markuu Kabiir soo diyaarinayay Aryan, misena uu dhahayay waxaan iska dhigaynaa dad carab ah, markaasi heshiis ayaan la soo galaynaa Vanish si baashaasi aan markaasi oga soo wareegsano. Baasha ayaan rabaa inaan kasoo qaadano, loolka ayaan tusaynaa, waxaan iska dhigaynaa dad ka iibsanayo, baasha waan ka bedelanaynaa. Baasha qaaliga ah uu hayo mid u eg ayaan aniga hayaa oo fake ah ama bug ah. Midda bugta ayaan siinayaa, midda oo originalka ahna anaga kasoo qaadanayno, waan kasoo bedelanaynaa. Siyaasad ayaan u degaynaa, ee soo bax adigana iska dhig ayuu dhahayaa Aryan. Anigana boqorka carabtaan iska dhigayaa, adigana xaaskayga ayaad noqonaysaa. Shukada gadshooley shuko u gelinayaa Aryan, isagana waxbuu isku rakibayaa. Muuqaalka carbeed ayay soo samaysanayaan. Sidaasay Vanish kula kulmeen. Vanish markay la kulmaan, Kabiir uu la hadlaya. Vanish wuxuu dhahayaa xaaskayga waxay jeceshahay dahabka, marka waxay jeclaan lahayd dahabkan inaad tustid diamondka qaaliga ah si loolkaada aan kuu siino, lool baan haynaa. Vanish wuxuu dhahayaa marka ugu horeysa loolka halii tuso. Loolkii ayay tusayaan, ninkii janga ahaa ee loolka kasoo qaadeen. Kadib loolkii marka la tuso, Vanish iyo Angarai loolkii ayay tijaabinayaan inuu sax yahay. Markay ogaadaanna baashii dahabka aad mooday ee qaaliga ahayd ayay soo bixinayaan, waxayna tusayaan Kabiir. Kabiir wuxuu dhahayaa xaaskayga inay aragtay rabtaa, shuka ayay qabtaa iyo indha shareer, marka hoos ayay gelinaysaa, way arkaysaa. Vanish wuxuu dhahayaa waxba kama qabo. Aryan ayaa hoos gelinayo, midii shukadii hoosteeda markuu la galo, midii bugta ahayd ayuu ku bedelayaa, tii originalka ahayd way qarsanayaan. Tii bugta ahayd ayuu soo celinayaa. Kabiir baashi bugta ayuu soo celinayaa, miisku u saaraya. Wuxuu dhahayaa Vanishow qabso, dhiilka waan ka baxay ama heshiiska, xaaskayga kama helin baashaada, marka ma iibsan karo, waan laabanaynaa, loolkiinana waan ceshanaynaa. Ileen Kabiir qorshoo degay, baashii ayuu bedelay. Aryan ayaa bedelay, intuu shukada hoostiisa ay intii ku jirtay naag ayuu iska dhigayay. Kadibna mid bug ah ayuu soo bixiyay. Vanish uu fahmay waxaasoo dhan. Kabiir iyo Aryan waxay dhahayaan heshiiskan waan ka baxnay, baashan kama helin, waan bixinaa, loolkiinana waan ceshanaynaa. Iyagoo bixi rabaan, Vanish ayaa hub ku qabanayo. Hubkii markuu ku qabto, Kabiir wuu naxayaa. Xalqada meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqada 111. waxaan gudagalaynaa marka falanqaynta xalqada 112
oon muuqaalka gebi ahaantiisaba aan kusoo gabagabeyneyno. Sidaasna waxaan ku falanqeynay 4 xalqadood ayay ka dhignaanaysaa haddii aan xalqadan falanqeyno. Xalqada 112 waxay ka bilaabanaysaa Vanish iyo Kabiir oo gacan galeen. Vanish biskooladii ayuu ku qabtay, Kabiir wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa Vanish iska figma waxaan dhan fiiq buu leeyahay maaskaladii waxa kugu jiraan. Kabiir muuqaalkiisi rasmiga ayuu la soo baxayaa, Vanish wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa isagoo Aryan la hadlayo, adigana iska fiiq. Aryan isagana wuu iska fiiqay, wixii ayuu iska bixinayaa. Muuqaalkiisa markuu la soo baxo, Vanish wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa Aryanow, Kabiir waan ogaa ciyaarahan inuu ila ciyaarayo, laakiinse adiga inaad ciyaartan soo gelaysid marnaba kuma maleyneynin. Aryan wuxuu dhahayaa Kabiir ayaa i cagajugleeyay, wuxuuna dhahay sidaan samee ku dhaha samee haddii kale waan ku dilayaa. Vanish wuxuu dhahayaa Aryanow adiga waan kula xisaabtami doonaa. Kabiir ayaan marka hore meel saarayaa, wuxuu dhahayaa Kabiirow maanta waan ku qabtay. Kabiir wuxuu dhahayaa Vanish ima dili kartid, baashaada qaaliga gacantan ku hayaa, waan jajabanayaa dhulkaana ku burburinayaa. Vanish wuxuu dhahayaa ma waxaad u malaysay inaad aniga i qiyaantay, waxaan oo dhan waa shabaq aan kuu daadiyey. Waxaan doonayay luulkayga qofka dhacay iyo luulkayga in la ii soo celiyo. Waan ogaa in hadalkayga mar walba la dhageysanayo, dushi sarena la iga daawanayo. Sidaasaan meesha sanduuqa qasnadaydii aan u furay, baashan aan usoo bixiyay. Markaan Aryan la hadlayay oo dhahay Angaaray markaan la hadlayay oo dhahayay waxaan doonayay luulkayga inaan soo ceshto, baashanna aan iibiyo oo luulka aan kusoo badashto. Markaan dhahayay inaad i dhegeysanayso oo i daawanayso waan u jeeday. Waxaan oo dhan qorshe ayay ahayn, shabaqii aan ku dhigina waad kusoo dhacday. Haddaba Kabiir jug ayuu siinayaa Vanish, biskooladii ayaa ka dhacayso. Kadibna Vanish iyo Kabiir halkaasi isku dagaalayaan. Fiir markuu dhex maray kadib, Angaaray ayaa biskoolada u dhiibayay Vanish. Vanishna mar labaad ayuu biskoolad ku qabanayaa ninkii Kabiir ahay. Kabiir wuxuu dhahayaa Vanish ima dili kartid, sababtoo ah aniga dhowr jeer ayaan fursad kugu helay aan kugu dili karo, laakiin kuma dilin. Sababtoo ah ciyaarta dhadhan ma yeelanayso labadeena mid hadduu dhinto. Ciyaarta hadda waxay dhadhan yeelanaysaa labadeena inaan sii noolaano oo ciyaartan aan sii wadno. Marka tartanka aan sii wadno ha i dilin. Vanish wuxuu dhahayaa calaacalkaada waxba igama gelin, waan ku dilayaa, dunida kale ayaan kuu dirayaa. Haddaba Kabiir iyo Aryan oo baxsan rabaan, xaaladan ay ku xun tahay. Vanishna xabad uu ridi rabo, Kabiirna indhaha uu isku qabtay, isagoo weliba dhoola cadeynayo ayaa nalkii oo dhan la daminayaa. Kadibna miriqdiisa ayaa la weynayaa ninkii Kabiir ahay. Angaaray wuxuu dhahayaa Kabiir halkuu ka baxay. Vanish wuxuu dhahayaa Kabiir qof baa caawinayo, wuuna baxsaday. Qofka caawinayo waynaan ogaadaa, sababtoo ah markaan aniga dhiig iyo walaaltinimo iyo qoys ma fiirinayo. Qof alaala qofka cadowgiga oo qoyskayga ka tirsan waynaan ciqaabaa, waayo anigii radhiimaa iyo cunugayga loo soo dhigtay, mana dhaafayo qofkaas qofku ahaadaba oo Kabiir caawinayo. Haddaba Kabiir oo neeftuuraya banaanka imaanayo, mar alaala markuu banaanka imaadana wuxuu arkayaa Anubriya. Waxay leedahay inkastoo aad adiga i neceb tahay, laakiin waxaad ogaataa aniga hooyadaa ayaan ahay. Waan ogaa Vanish inuu ku dili rabay, sidaasaan kuu badbaadiyo nalka u damiyey si markaasi aad usoo baxsatid. Hab ayuu siinayo, wuxuu dhahay hooy iga raali noqon, qalad ayaan kuula dhaqmay, laakiin adiga waad iga saxsaneed. Waxay leedahay orod meeshan isaga tag, Vanish wuu ku dilayaa. In muddaa maqnaaw, wax walba gurigan ka dhex dhaca aniga mid kuula soo socodsiinaya, aniga cid i fahamsan ma lahan, waan sii joogi karaa. Kadibna waxay arkayaan Radhiima oo markaasi dhakhtarkii la hadlayso, markaasay fahmayaan labadoodaba in Radhiima cunugeedii ee caloosha ku waday uusan dhimanin, balse uu nool yahay, uurkiina ay leedahay. Markaasuu Kabiir dhahayaa maxay tahay sababta Radhiima ay dadka been ugu sheegtay. Anubriya waxay leedahay Radhiima hadeer way faraxsan tahay, laakiin farxadeeda aniga ayaa markaasi soo afjari doona. Kabiir wuxuu dhahayaa hooy ii ballan qaad inaadan balan iga qaado leeyahay inaadan Radhiima wax yeelaynin, cunuga caloosha ku wadana aadan far saaraynin. Balan ayay ka qaaday, wuu baxay. Markaasay leedahay Kabiiro waan ka xumahay, jacaylka Radhiima ayaa ku indho tiray, balse aniga ma fiirsan karo farxadda Radhiima, waa inaan burburiyaa. Kadibna fariin qoraaleed ayay u diraysaa Ishaani. Waxay leedahay Radhiima uur ayay leedahay ii ogow. Uurkii ay leedahay ma dhimanin, cunugii wuu nool yahay. Ishaanina waxay dhahaysaa farxadda Radhiima inay sii waarto ma doonayo, goordhow aniga farxadeeda burburinayo. Intaas kadib waxaana la tusayaa ninkii Vanish ahay oo shaqaalihii amray
qashin iyo waxyaababa guriga laga soo bixiyey. Janjal ayaa weydiinaysa shaqaalihii, waxaana loo sheegay in alaabtan qolka Vanish laga soo bixiyey. Janjal waxay fahmaysaa in Redeemer weli ay uur leedahay, misena cunugii uusan dhimanin. Markaasay leedahay cunugan inuusan dhalanin ayaan ku dadaalayaa, wax walba aan kaga hortagi lahaa waan ku dadaali doonaa. Intaas kadibna waxaana la tusayaa Vanish iyo Redeemer oo qolkii ku jiraan. Qolka haba ku jiraan waxay muuqaalkooda inoo dambeeyay ninkii kabiir ahay. Sawirka Redeemer ayuu daawanayaa, isagoo sawirkii fiirsanayo. Meel kale uu joogay, wuxuu dhahayaa Redeemer waxaad ogaataa goordhow gacantan kugu dhigi doonaa. Ninka Vanish ciyaartiisa waan soo afjarayaa, waana ka guuleysan doonaa. Aniga adiga iyo cunugaadana farxad ayaan ku noolaanaynaa. London ayaan aadaynaa ayuu leeyahay, magaalada London ee dalka Ingiriiska. Halkaas ayaan ku kaxaysanayaa saacadaha soo socda. Haddaba Vanish iyo Redeemer qolkii ku jiraan. Redeemer baahi ayay dareemaysaa, wayna iska oynaysaa. Wuxuu la yaabayaa Vanish oohinta Redeemer. Wuxuu dhahayaa maxaad la oynaysaa? Waxaa leedahay arrimaha uurkii walaaca waaye, baahi ayaan dareemayaa. Wuxuu dhahayaa waan ogaa waxaad u baahan tahay, jalaatooyin badan ayaa u keenayaa. Way farxaysaa, waxay leedahay waad i dareentay. Markaasuu dhahayaa jalaatadan cun, midda ratid dooqaada kala bax. Halkaasi ku baashaaluu leeyahay. Labadoodii meeshii waqti wacan ku wada qaadanayaan, waxayna isdhahayaan 72 saacadood ay nagu soo foodle, halis weyn ayaan u bareereynaa, waynaan cadowgeyna ka guuleysanaa. Xafladna way soo socotaa, xafladaasna cadowgeyna ayaan u dhiganaynaa. Kadibna waan guuleysan doonaa, missionkeena iyo howlgalkeena waan ku guuleysanaynaa. Waqtigaas kadibna labadeena nolol raaxa leh ayaan ku noolaanaynaa ayay isdhahayaan. Labadoodii sidaas ayay ku heshiinayaan. Kadibna Vanish waa loo wacayaa, waxaa la leeyahay alaabaa kuu timid, ganjeelka kore imow. Sababtoo Anubria waxay wacad ku martay inay Redeemer disho isla caawa. Maxaa dhacaya marka? Vanish wuxuu leeyahay waardiyaha liigu dhiibo, laakiin haweeneydii waa Anubria oo qofka la hadlayay, qof kale iska dhigaysa. Waxaa leedahay waxaa amar laygu siiyey adiga kaligaada inaan ku siiyo, ee kaale banaanka imow. Vanish wuu soo baxayaa, wuxuu leeyahay kartoonkaasaan soo qaadaya. Banaanka markuu imaado ganjeelkii, qofba wuu ka weynayaa. Waardiyihii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay qofkii halkan imaaday. Waardiyaha wuxuu leeyahay cidna halkan ma imaanin. Vanish hoos ayuu arkaya oo qolkiisii sii galayo, wuxuuna fahmayaa Redeemer in la dili rabo. Redeemer way hurdaa, Anubria mindi ayay wadataa. Waxay leedahay Vanish intuu banaanka ku maqan yahay ayaan ku dilayay, kow ayaan kaa siinaya Redeemer iyo iga kaa celinayo. Haddaba Redeemer Anubria waxay kusii wajahan tahay Redeemer oo hurdo inay mindi geliso. Ninkii Vanish ahna wuxuu dareemay shirqool in la dhigay oo Redeemer la dili rabo. Qolkuu kusoo wajahan yahay. Maxaa dhici doona? Xalqadda 212 meeshii ku dhamaanaysa daawadayaasha qiimaha badan. Xalqadda 213 iyo wixii ka dambeeyana habeen dambe xilligan oo kale ayaan soo gudbinaynaa insha Allah. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.